بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسنا وعن مدن يال إيامر وين كسو دوادا وروحي دالكا يدوني دا نغسو غاري وستو سيدين كغي إيمانا يا تلفشي كا اس بي سي حرونتي سنحي مغالدا بوساسو قضبادا وركنا وحا اقوا وين مدحوينها الصومالية اوتوبر اسو حري عيدا موه كميد نقونا يحوق دالكا golaha wakiilada Soomaaliland oo xukuumadda madaxweyne Biixi ka dalbaday in la soo bandhigo dadkii loo qabtay dilalkii Laascaano madaxweynaha Soomaaliland warqada aqoonsiga ka gudoomay safiirka Ethiopia hay'adda Amud Foundation oo raashin u qaybisay qoysas danyar ah iyo shacabkii ka soo barakacay magaalada Laascaano intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona goor dhow isaga oo fidsan ayaan hawada idin soo marin doonaa balse marka hore qadar adeega bulshada isu soo noqod waxaan wanaagsan mudanayaal iyo marweyn iminkana warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa kan wariyahayaga Cabdi Qani Boos oo qodobkaasi noo eega madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa toobar soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddo lagu toobarayay dalka Uganda cutubyada ciidamada ah ayaa madaxweynaha u soo bandhigay dhoola tusiya ay ku muujinayaan tayadooda iyo toobarada ay ku qaateen gudaha dalka Uganda madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyay ciidamada toobarka loo soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ee dawladdu ay xoog saareyso dib u dhiska iyo habaynta ciidamada qaranka oo aasaas u ah dawladnimada dalkeena iyo in guulo degdeg ah laga gaaro dagaalka lagu jiro Al-Shabaab ee ka socda qayb ka mid ah dalka waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu u mahadceliyay dawladda Uganda oo gacan weyn ka qaatay toobarida ciidamadan waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii aad halkan u joogteen tababarka iyo muddadii aad Soomaaliya ka soo tagayseen joogteenba intaba dagaalku waa socday wiil walaalkiin ah iyo gabar walaashiin ah oo idinkoo kala ah ayaa dhimanayay oo dhaawacmayay oo curyaamayay halka shay ay intaas ay u bixinayeen waxay ahayd jiritaanka sharafta iyo karaamada ummada Soomaaliyeed ilaalinta dalka sida aad hadaba dhaarta aad ku marteen iyo diinta ayay u taagnaayeen marka aad tagtaan kalama wareegaysaan ee waa ku biiraysaan ayagii hore u joogay oo ilaa saacadan dagaalka wado ayaad ku biiraysaan ka mid noqonaysaan la eriyaysaan la jibinaysaan cadowga aad iyo aad ayay ii farax gelisay ii dhiiri gelisay guud ahaan wixii aad i tusteen maanta halkan waxaa iyadana dheeri ahay wiilal Soomaaliyeed oo wax bartay oo qaarkood jaamacada ka soo baxeen oo xafiis air condition la iyo inuu iska dhex fariista kari karay inuu soo baxo oo tababar askarinimo galo si uu dalkiisa u daafaco waa wax aad iyo aad u qiimo dheeri ah leh ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiineynaa dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay heegan ugu yihiin in ay dalkoodii u huraan wax kastoo ay haysteen haddii walaalaha Ugandiiska halkan jooga ay halkan inta ka safreen Soomaaliya tageen
كدغالمين كدنتين كدعوامين دانت كلي او اي ليهن اي اهي ان اي اركان صوماليا او نبضة او تاغ اذيغا محالغا فيليا اذيغا وحالغا فيليا انتاس يكدير لكن سيدا اغفي عن اي يوغاندا ان او ابال قدي كرنا وحواي وحي اي نبارين ومن تأبنا تستان إن أد كدق انجلسان أرادي و أد عدو غنغا أد تستان و أد كوم قونسان أود داس وحبارشة داس عصري اللي دنسي أدغني بوس اس بي سي مدحوينها السومال لانا يا ورغدا قونسيقا كا أقبالي سفير كيتوبيا سيدا وكوصا ورما يوريها يغا هرقيسا ورسمي الله عديري madaxweynaha Soomaaliland Muusebiix Cabdi ayaa kulan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland warqadaha aqoonsiga safiirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee dawladda Itoobiya u soo dirsatay Soomaaliland waxaana warkan lagu sheegay war saxaafadeed lagu baahiyay baraha bulshada ee qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana lagu sheegay kulankan inuu ahaa mid isbarasho maadaama uu safiirku ku cusub yahay Soomaaliland waxaana kulankan lagu lafaguray wada shaqaynta xiriirka qotada dheer ee u dhaxaya dalalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya ee ku dhisan isu socodka iskaashiga dhaqan dhaqaale ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada madaqada geeska Afrika war saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidatan u dhignaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dawladda federaalka Itoobiya dhawaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Soomaaliland ambassador Daliil Keder Bushra kulankan ومدحوينه كقابل يي سفيرك ايا اوچيد كيسو ها سو دوين مادام او سفيرك كعسوب يهي حفيسك السفارة دا ايتوبيا كل يدهي دالك جمهوريات سومالي لان وحانو مدحوينه او رجين يا سفيرك عصوب انو هالكاسي كسي ان بقاضو حديرك وضا شاقينيد اي حفيسك او هاتن كهول قلي يا هرو هاي وحانا كلان كان لغو لغو فاقراي وضا شاقين تاي حديرك قطادا دير اي كده حيا دالك جمهوريات سومالي لان اي الدولة دا فدرالك ايتوبيا اي كردسان اسو سعودك اسكاشك dhaqan qaale ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada mantaqada geeska Afrika maadaama uu safiirku hawlihiisa shaqo ka bilaabi doonay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana kulankan madaxweynaha Soomaaliland ku heliyay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland ahna ku simaha wasiirka wasaaradaasi Mudane Cabdinaasir Umar Jaamac dhinaca safiirkana waxa ku heliyay ku xigeenkiisa war saxaafadeedkan waxa ku saaxnaa agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Taahir Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa wali wararkii Soomaaliland ayaanu ku gudan jirnaa ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi ka dalbaday in la keeno liiska dadkii ka dambeeyay ama ku lug lahaa dilalkii ka dhacay magaalada Laascaano waa kan markale wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Lac Dheere fadhigii saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golahaasi ahna si haya xilka gudoomiye golahaasi Mudane Saciid Mira Faarax Giire waxa mudanayaasha aqalkana ay warbixin ka dhageysteen gudidii loo xilsaaray kasoo talbixinta colaadda mudooyinka u dambeeyay ka aloosnad magaalada Laascaanood fadhigan oo warbaahinta dabajo ka ahayd waxa mudanayaasha aqalkana ay warbixin ka dhageysteen gudidaasi waxaana warbixintan mudanayaasha aqalkaas ku hor akhriyay gudoomiyaha gudidaasi xilibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic kulankan markuu soo idlaaday waxa warfidiyanka waxyaabi kulankan deerada lagu saaray yaasixintii golahan sidoo u dhacday iyo qodobadii gudidan soo jeedisay warbaahinta akhriyay xogayaha guud ee golahaasi garyaqaan Cabdirsaaq Saciid Ayaanle goluhu waxa fadhiyay 44 xilibaan waxa ogolaaday 22 in la qaato maxaan ku raadayay tala soo jeedinta gudida waxa diiday 17 afarna waxa ka amstay gudoomiyuhuna mucdaan waxa soo jeediyeen 18 talo 18kii waxay noqdeen maanta laga bilaabo go'aan gole oo loo gudbin doono meel ay qusayso waxaan idin akhriyayaa 18kii go'aan ay soo gudbiyeen anagoo imaka ku soo baahin doona una geyn doona waxaan ku raacay qusayso koow in la dhaqan geliyo xabad joojin degdeg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado si socodka khasaaraha dagaalka laba in dhammaan golayaasha qaranka waxgaradka culimada ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwan u guntadaan soo afjaridda colaadaas iyo sidii wadahadal midho dhala loogu gaari lahaa
وقوان كلابات يقوله قاري قوان كالسلاحات يقوله قاري إلا سودة ويهو عيد والبا أو حال أهريست لاس عنود كقبيقة هذا كرتا سيد برشاد عالمك ودماذا تشارك كوا قبلك إيو تنياشا كلا أفر إن قوله قباقو كوحاه بيسان يكو سودة ولي deegaan nada ka baxsan xuduudda Soomaaliya ka soo duugay deegaanada ka baxsan xuduudda Soomaaliland ee ka dagaalamay ilaa sanad inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan shan in goluhu ku taageero ciidanka qaranka suugida xuduudaha iyo difaaca qaranka lix in goluhu ka qayb qaato taakulaynta dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood isla markaana uu soo jeediyo soo jeediyay hay'adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada inay gargaar la gargaar gaarsiiyaan iyadoo loo raaciyo hanaanka qorsheysan ee qaranka todoba in goluhu dardar galiyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wajirka qaranimada Soomaaliland sideed in goluhu xukuumadda u soo jeedinayo in khaladkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwa wax laga barto si aanay mar dambe inoogu dhicin qaladaad noocan oo kale ah oo hagaardaameynaya qaranka sagaal in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyihii guud ee yaalay dalka dib u eegis lagu sameeyo dastuurka qaranka toban in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee si kala fogeynaya qaybaha bulshada ee la isku marinayo qaraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobadiisa een 444 328 221 iyo 215 12 in laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ah 12 in xukuumadu shaaciso dadka ay u qabatay falalka argaxiso iyo dambiilayaasha abaabulan 13 adkaynta mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda in goluhu adkeeyo mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda kor u qaadida ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadamaha taageerida wada hadalka dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha qaado dhammaan talaabooyin lagama maarmaan ah si loo xoojiyo midnimada qaran iyo gorgortan nabadeed oo dhexmara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka waxa garaska sool iyo xukuumadda Soomaaliland 14 waxay hoosta ka xariiqayaan in caqabadaha dhaqan dhaqaale kororka dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho hay'adaha ku shaqada lehna ay ka qaadaan doorka ay qusayaan 15 waxaa goluhu waxa inagu waajib ah ka hortaga farigelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada nabadgelyada israacinta dhuleed madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliland si awgeed waa in goluhu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda bariga iyo hawada si waafaqsan qodobka 8-aad firqadiisa 4-aad xarafkiisa 3-aad dastuurka 16 waxay soo jeedinayaan bulshada caalamka ah waa golaha ee in dalalka dunidu inay aqoonsi buuxda siiyaan jamhuuriyadda Soomaaliland 17 waxay soo jeedinayaan golaha wax ka bedel iyo kaabis wuxuu goluhu soo jeedinayaa in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud iyo xeerka ciidanka booliska iyo curinta xeerarka ciidanka qaranka xeerka la dagaalanka argagixisada 18 wuxuu goluhu u soo jeedinayaa golaha guurtidu inay ka qaataan doorkooda nabadeynta xalinta khilaafka guddiyada 18 ka qodob uu goluhu soo jeediyay wuxuuna ku codeeyay sidaad ogtihiin codkii aan idin sheegay ee ahaa 12 codba ogolaaday 17 waa diideen 4 waa ka amseen gudoomiyuhu lama codayn 18 ka qodob ayaa goluhu maanta go'aamiyay warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hay'adda Amud Foundation ayaa waxa ay raashin u qaybisay qoysas dan yara iyo shacabkii ka soo barakacay magaalada Laascaano ee ku sugan magaalada Qardho iyo waliba deegaanka kale sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Axmed Deeq Cabdullaahi iyada oo maalmo kooban ay naga xigto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay'adda Amud Foundation oo sii wada barnaamijka 2 million mailis oo sanad walba lagu qoodiyo dadka danyarta ayaa maanta deeq raashin gaarsiiyay 500 oo qoys oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kirkaar isla markaana ay isugu jiray qoysas danyara oo ku nool kaamka barakacayaasha Qardho iyo qoysas ka mid ah dadkii ka soo barakacay dagaalka Laascaanood ka socda deeqda raashinka oo ka koobnayd sonkor, bur, timir iyo saliid
ayaa loogu talagalay dadkaasi inay isticmaalaan bisha Ramadaan waxa goob joog ah mas'uuliyiinta degmada Qardho iyo madaxda hay'adda Ahmed Foundation waxa halkaas ugu horeyntii ka hadlay Cabdiqani Maxamed Ahmed oo kamid ah mas'uuliyiinta sare ee hay'adda Ahmed Foundation isagoo ka warbixiyay deeqdan hay'adda Ahmed Foundation maanta waxay ku sugan tahay gobolka Karkar gaar ahaan degmada Qardho iyadoo si wada barnaamijkii ugu gurmadida dadka baahida gaarka ah qaba ama dadka masaakiinta ah ee u sameeyay afurinta hay'adda Ahmed Foundation waxa ay shalay ka soo qaybisay magaalada Garowe kun qoys oo ay ugu talagashay dadkii IDB-yada magaalada Garowe ku sugnaa iyo sidoo kale dadkii Laas Caanood ay ka soo barakacay runtii dadkaas ay u qaybisay kun qoys 500 iyo 500 maanta waxay hay'adda Ahmed Foundation ku sugantahay magaalada Qardho iyadoo sidoo kale 500 oo qoys halkan ka qaybin doonta 500 oo qoys waxay isku jiri doonaan dadkii sidoo soo kale Laas Caanood oo soo gaaray Laas Caanood ee soo gaaray degmada Qardho ee gobolka Karkar iyo dadkii hore ee danyarta ahaa ee ku sugnaa magaalada Qardho barnaamijkan hay'adda Ahmed Foundation waxay ka wadaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan iyadoo oo runtii gaarsiin doonta barnaamijka 2 million meals ka ah dadka masaakiinta ah raashinkan wuxuu ka kooban yahay sonkor daqiiq timir iyo saliid oo aan isleenahay muddo bil ah hadii ilaahay idmo ayay ku filnaan doontaa qoyskaas afurintiisa ayna ka qayb qaadan doontaa insha Allah hay'adda Ahmed Foundation way sii wadi doontaa iyadoo si tagi doonta gobollada kale ee Puntland gaarsiinna doonta ramada barnaamijka afurinta ee raashinkaas aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo runtii ka qayb qaatay arrinkan sidii dadkan loo heli lahaa la isku keeni lahaa iyagoo ku soo xulay runtii siday u kala baahi badan yihiin aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa degmada guddoomiyaha iyo tiimkiisaba guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa sidoo kale uga mahadceliyay hay'adda Ahmed Foundation deeqda raashinka oo ay gaarsiiyeen dadka danyarta ah maanta oo ah 20kii bishii 3aad 2023 oo ah maalin isniin ah waxa magaca Qardho ka qaybinaynaa 500 qoys oo ay keentay hay'adda Ahmed Foundation oo ah dadkaas isugu jira laba qaybood qaybta koowaad oo ah dadkii walaalaha ahaa oo ka soo barakacay magaalada Laas Caanood iyo qaybta labaad oo ah danyarta iyo barakacayaasha magaalada Qardho dadka reer Laas Caanood dabcan diiwaankoodii oo dhameystiran degmada haysa way diiwaan gashan yihiin dadka kalena waxaa lagu soo xulay say u kala jilicsanaayeen oo dadka danyarta ahaa oo jilicsanaa oo agoomaha lahaa oo dadka xanuunsan haystay oo dadka maartay dhimirka ah haystay oo dadka maartay curyaanka ah haystay oo gablanka lahaa dadkaas xoog la saaray guriyahana loogu tagay oo laga soo xulay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Ahmed Foundation ilaahay ajri xasanaad ka siiyo iyaga iyo intii muxsiniinta ahaa oo la soo baxay adeega kan oo waqtiga geliyay oo ku deeqay ilaahay waxa leenahay meeshii ka soo bixiyeen wax khayr qaba oo adduunyo aakhira ah ilaahay u geliyo waana u mahadcelinaynaa tiimka uu hoggaaminayo Cabdiqani oo ka socda Ahmed Foundation sida wanaagsan oo qiimaha leh oo sharafta leh oo ay u soo gaarsiiyeen dadkaas u baahan maalina u baahan yihiin oo xilliga Ramadaan u bilaabanayo ay u soo gaarsiiyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin insha Allahna waxaan rajaynaynaa dadaalkooda inay kaga sii wadaan wixii tabartood ah inay halka ka sii wadaan runtii dadku culays iska tiri badan yihiin dhanka kale dadka ay deeqdan gaartay ayaa uga mahadceliyay cid walba oo gacan ka geystay deeqdan inay soo gaarto anoo ku hadlaya afka dadkii ka soo barakacay Laas Caanood waxaan u mahadcelinayaa ilaahay baa mahad iska leh hay'adda Ahmed Foundation oo na soo gaarsiisay deeqda raashin way mahadsan yihiin khayr allah siiyo jasaakallahuma khayr baa idin leeyahay jasaakallahu khayr baa idin leenahay mar walba ilaahay baa iska leh mahadatan hay'adda Ahmed baana maanta u mahadcelinaynaa annagoo u baahan baa ilaahay naga siiyey ilaahay baa wax siiyey dadka ilaahay baa nooga soo qaaday iyada nooga soo dhiibay alxamdulillaahi rabbil caalamiin mahadcelinaynaa hay'ad Ahmed waa na soo gaartay inta danyarta ah ee Qardho Axmed Deeq Cabdullaahi wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho iskuulka deegaanka Heemo ee gobolkaasi Midug ayaa waxa uu u qabtay xaflad arday wax ka baratay dugsigaasi sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga Abdul Qadir Washington galab da xalfadeena xiisan wada qabna maana ka xiqeyna xulkaan maanta noo fadhiya xafladdan oo ka dhacday deegaanka Heemo hoostaga degmada Galkacyo ayaa waxaa ku qalanjibiyay ardayda fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalka 8aad ee dugsiga dhexe ee iskoolka Heemo
xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskoolka Heemo, culimada dariiqada Heemo, nabadoono, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn maamulaha iskoolka Heemo Maxamuud Xasan Fanax ayaa ka warbixiyay ardayda qalin jabinaysa iyo marxaladihii uu iskoolku soo maray. Halkan kulankani waxa weeye xaflad maamuusan oo ku salaysan qalin jabin ay qalin jabin hayaan laba dufco oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare ee Heema ay qalin jabin hayaan dufcada koowaad oo ah ardada sanadkan u fariisanaysa imtixaanka dawliga ah oo hadda 40 bari way ka hartay imtixaankii oo ka kooban 16 arday iyo ardayda fariisanaysa imtixaanka ayaguna sidoo kale dawliga ah ee eydadka ah oo ka kooban sida noo diiwaansan 20 qof. Taariikh ahaan ama background ahaan haddaan dib ugu laabanno dugsiga hoose dhexe sare ee Heema waxaa markii koowaad la aasaasay oo la furay sanadku markuu ahaa 2001 waxaa lagu aasaasay fasal laba fasal oo fasalna xadaana yahay fasalna birima yahay xilli iska adag bay ahayd ardaydaas waxaa la oran jiray taariikhda dadkii joogay baa yaqaana macawisley baa la oran jiray macawisiya waxay noogu dhigan jireen shaarar bay noogu dhigan jireen dugsigu maraaxil badan buu soo maray tacliintan waxaa aasaaso u ah oo aabba u ah oo hormuud ka ahaa oon cidina ku wehelin anigu raggii goobjooga ahaa baan ahaa sheekheena sheekh maxamed sheekh cabdullaahi sheekh ibraahim ayaa aasaasay waan la yaabaynay maalintii sheekhu uu meesha geedaha badan oo cidlada dhex taagnaa oo dhinacaas u tilaabeeya ama dhinaca u tilaabeeya ama dhinaca u tilaabeeya uu nalahaa waan la yaabaynay maanta oo laga jooga xilli koobanna natiijadii waxay noqotay ubaxaani inuu ka soo qalin jabiyo kuwa kaloo badanna laga filahayo. Dhinaca kale ardayda iskoolka Heemo ayaa kelmado kooban munaasabadda ka jeediyey. Dear brothers and sisters, we must go to school so that to have a bright future and parents to take their children to schools. We believe in the power and strength of our words can change the whole world. Barahaaga maamuus muune oo karaame milga iyo ku soor sharaf maran waa inuu yahay bulshadana u mudan yahay micnaheeda soo saar maamuus qof loo dhigo mahad badanna loo huro adduunyadan migeeda qofna lala maslayn karin ma ogtahay ardayo inuu macalinka yahay. Dinta Rabbi ku dadaala oo daboola xumaanta oo dhan yalla dooran dawga shaydaan dulli weeyaan kheyr ma doono dulli weeyaan kheyr ma doono marki daa'in uu qarsheeyo dunida diinaad ka dhoofto waxaan ardayda naftii u dardaarmayaa ilaa cabsidiis mar koowaad marka labaadna waxaan looga baahan yahay inaan dadaal dheer galno waxaan la tartamayaa waa iskoollo waxaan balanbalinayaa waalidiinteenna oo intaas agab waxbarasho nagu soo dadaalaysay ilaa heerkan hadda joogno waxaan kaloo balanbalinayaa macallimiintayada aadka u sharafta badan oo heerkanagan la soo gaarsiisay noo soo dhabar adeegtay. Qaar ka mid ah culimadii dariiqada Heemo, nabadoonadii, macallimiinta iskoolka, waalidiintii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ardayda duco iyo dardaaran u jeediyey. Ardada maanta halkan ku qalin jabinaysa iyo kuwa fayskii labaad oo dugsiga sare u gudbahaya waxaan idin leenahay aflax iyo edab allah isugu keen daro qolana meel bay u guuraysaa qolana meel bay ka guuraysaa idinku waxaad u guuraysaan jaamacad jaamacaddaas aad u guuraysaan insha allahu tacaala jaariskii aad ku dhigan lahaydeen iyo ayadiiba allah idiin fududeeyo waxaa laynaga rabaa dadkeenna waxbartay alla inaynu rumayno rasuulkiisa raacno manhajka laynaga baray oo diiniga raacno akhlaaqada raacno xishoodka raacno allakaabsiga raacno waxbarashada iyo tacliinta raacno saasaa laynaga rabaa waxaa laynoogu soo dhimanahayey weerkan laynoo soo gaarsiiyey mustaqbalka nafteenna iyo nafta bini aadamka labadaba inaynu anfacno
مرك عرضي ذا وحلوق به هي دلال دلالة عنا ونحود عينا إني كنا نتيجة أغسطس الرئيسي بالحقيقة ذي عرضي ذا أما سكول ذو وحكو ترتميا تعليم تيارو ترتميا سعرت وحبرشة وحفيرنا يسا سكول كحاجة نتيجة أغسطس الرئيو مرك عرضي ذا وحنور رجينا سنة كان إني كنا نتيجة أغسطس عيني وأسيد عنا ورجينا إنه هذي عنا هاي بهذا وحبرشة معلمين تا والدين تا كل جانع إن شاء الله وعن كره شيءنا عرضنا وقولي قد هانشرين كلامها إن كجلان سردة وحبرشة بطلان حتى نسيدي أكل أيام وود عيننا مركز تين كارين جلان السلام يا عرضنا أتك أفر حسن أو وقت قد هايستا وحن ليه يقول قول بنير رشين يا وفي ليا هرت عرضنا وكوكر صونا هاي وحن شعل هاي سان يسكب بدن يسيد دالان وحن وهذا عنو قبنا كرنا ودعو iyo dadaal aan la garab istaagno waan la garab istaagnay ma sha Allah waxaan leenahay maanta inay wacnaato waxay naga rajaynayaa guul iyo farxad insha Allah anagu ducadaannu idin la fadhina kale mar walba waxaan rajaynaynaa inaad baaseysan meeshan heema la yiraahdo cidina kama dhacdo cidina kama dhacdo heema la yiraahdo heemo ducada sheekha nagu filan ducada mushaayikhda nagu filan alxamdulillaah rabbil aalamin laakiin إذن كنا واحد نورمنا هنا تسكت هذا الشيء إن شاء الله. عبد القادر واشنطن وربعين إس بي سي كالخايو. دجان كعيل ظاهر أيه واحد على قد حفري مساجد وين أو لجو مجابو حاج محمود. واحد إنه إيجي يا مساجد كاسوين أهل كاسير لجو حفري وريح يجا عبد غني بوز. دجان كعيل ظاهر قبل كبر يا سير رسمي على قد حفري مساجد لجو مجابو حاج محمود كاس أو مدرس ميس اللودي. دافور که مساجد کن ایا و حقیقی برای مامور که دیگران که عرض داهر علماء دین یه برشته قیبه دکتر دوان اکودا قند دیگران کسی علماء دی یه مسئولین تی که هلی دافور که مساجد که ایا الله اوج بریجی عد و الباء و حقیق قدرت اسمها مساجد کن اینو ربی میسان که حسنات کو وجود را ایلاه سبحان و تعالا و حندت کاس ایلاه قبرینا سبحان و تعالا اینو الله سبحان و تعالا میسان که الله صارا إلهنا سبحانه وتعالى أجر كود الله وكثوابيه أنت هراء يا أنت هذا تجديد السي يا والدك هراء وباللهي يا ما أرتى فرعي إن هذا سأو قرعي إن شاء الله تعالى دمان تود نجا فرعن ما يسوع قرية دبقة ياين عندي سنو ويا قرية كستو دبقة يا قرية كستو أدون نين أيها الشيخان أيها إسكالة لكن قرية كذي نقاري ملها إلهي بايسكرة سبحانه وتعالى وعن هذه هذا كفر حسنا هاي وعن هذه هذا كفر حسنا هاي مساجد كان وصل لك سوشيك يا مرحلة بدن صوم مراي قفك خيرك وصغيو وحي إلهي درتي سورة بحو ومساجد ويقوى ويه مركا عن تراب بدن حتى كشيقني إن أقول لك الله مرخا أنت أدونك جوبتو وحنو مرخا أنت كعينة إنه من خير بدن وإلهي نرتب ورب حياها وحنظر إنسان هاي قفك بين عالم كبرجيسة هذا قروح صو عدناكم ما تريسو هذا مدة جاية هاي هذا مدة عسية قفكو في ذركو أبو رنوي إنه مسك وحب صدو وحنتريس قروح صدو دجان كيس قروح صدو لكن كان أوكله وإلهامه يهبه وإلهي بحيه كل وقف في جمرك لقى هالليه سو ماله ده مساجد أدبي وداريسا أدبي وداريسا إلى سبحانه وتعالى إنك أخبره لكن أوقفت كله وين خير تاعي أو حتى مساجد جمرك لديسا مساجدك ومالدن حرندن وهي وحرنت أقو أصلي سن أو أمد مسلم كأه هل كان لقى مامرو هل كان لقي يارو هل كان يسوي ماذا هو أباهن يهي وح إلى لقو إلى ليه دقال أباهن يهي دقال أباهن يهي عدك أدم إيسا وحلق أدم أيه وحلق شقين أيه نظافة إيسا وإن وهو أين إسبره أو غافتك لنا عبد الغني بوس إس بي سي بوس أسو وروحي دلك يا دافع عالم كنجسو قاري وستو سيدين كجي مانا يي تلفزيون كإس بي سي مدن يال يمروين وانا جا إنتاس